aad iyo aad u mahadsantiin. Hadda waxaan soo dhaweynayaa nin oday ah oo runtii qayb weyn ku lahaa in dadka Soomaalida iyo dhibaatooyinkooda iyo horumarkooda mar walbaba ugu taagnaado. Aan soo dhaweeya walaalkay Cali Cabdi Baab. Bismillaah, wariye Ridwaan, aad iyo aad mahadsanta. Bismillaah, innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaan ku horeyto bay tacsiyaayeena dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee magaalada Baladweyne la kaxasuuqi. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi, runtii waxa waaye qalbigayna iyo ka taala, yacni qof cadaalad door ahayti hadda, yacni iyo cadaaladeena raadiya waa aad arrin aad xanuun badan waaye. Rabbi subxaanahu wa tacaala ha naxariisado, fardoos alaclaa alla ha dhii wada kulmiyo. Intaas ka bacdi dhammaantiin siin salaame, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan ka bacdi hamiinada isla hal ma ee onka bay ataa hamiin hamiinada kale aan la mid ahayne, waa hamiin farxadeed, hamiin yacni hambalyo runtii. Odowaa maa la dhahay sadar buuqado su'aal ka dhan odowaa walaaga usdajay anqabadi iyo yacni ummadda Soomaaliyeedna anqabadi, sababtoo ah asadaqa tabdaa fi lbeyt, sadaqada bayti bilaawadaase minka. Odowaay waa nin dadkii usu matalaayay wal anqabadi, soomaalidana codsayka difaaci aan ka hiiliyi. Marka maylanaa cabdiraxmaan odowaa soo dhawaaw, guulayso mabdi'ii shalay unuu yacni ka bidowni oo ahaay in dalka dastuur iyo nidaam dowladeed la ka dhagabo hadda kii iyo balantayna aya xildhibaanada sidii aan hore ay sheegay, kursiga muuna male, qiimana male. Kursiga waxaa qiima aan weeleeya qofka ka fadhiyo. Cabdiraxmaan waa qof kursiga usu ka fadhiyo matalaad iyo muuno intaba leh, dadkii usu ka dhaladin aan leh, ummadda Soomaaliyeeddan leh. Xildhibaanada may qaybsamayaana saddex qayb. Xildhibaano sida Cabdiraxmaan odowaa iyo raggii la mid kaha jilba culusta ka mid ah, iyo xildhibaano jah itijaah aan lahayn oo yacni meeshii yacni marba yacni damac jira aan leexadayaan, iyo xildhibaano mowto nool ah, xildhibaano mowto nool ah yacni marka maylayaa xildhibaannimada Cabdiraxmaan odowaa ma ahan xildhibaan reereed. Cabdiraxmaan sidii usu sheegay yacni xildhibaan qaran waaye, sababto ah walaaga usu rogsaday may ahaytay in dadka Soomaaliyeed ee la dulmiyaayay inii usu yacni dulmiga ka qaado, diido dhaho yacni extension ma jiro, cadaalad darana ma jirto. Marka Cabdiraxmaan iyo inta la mid ah ee jilba culusta dhammaantii oo maylanaa mahadsantiin. Tanaan ka dambooyta may dhahane waraawa dhoogan, waraawa daalan diliistiisa waa loo degdegaa, waraawa daalan diliistiisa waa loo degdegaa, farmaajo bixintiisa ha lagu degdego. Xildhibaan odowaa iyo xildhibaanada kale iyo xildhibaanada Soomaaliyeed ee kale waxaan leeyahay ee muwaadiniinta ah, waraawa daalan diliistiisa waa loo degdegaa, farmaajo bixintiisa ha lagu degdego hana loo midoobo. Farmaajo ma fadaano, no more farmaajo, ma maqlooyi, farmaajo ma fadaano. Farmaajo ma fadaano. Hadda xildhibaanada dilba culusta waxaan ugu baaqaa, waraawa daalan diliistiisa waa loo degdegaa, farmaajo bixintiisa ha loo degdego.
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.